iyadoo xildhibaanada aqalka wakiilada Soomaaliland ay u ballansanayeen inay ku doortaan fadhigooda gudoomiye ku xigeenka uu yeelan doono golahaasi. Waa ay u tartamayaan xildhibaano badan ayaa waxa jawiga saaka ee golaha ahaa mid ciidan badan hor dhoobnaayeen. Haba yaraatay warbaahintan aan loo ogolayn inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka si ay u soo gudbiyaan xogta rasmiga ee kulankaasi. balse waxaa suurtagal noo noqotay inaanu wax ka weydiino xildhibaano ka soo xaadiray fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland waxayna sheegeen. Waa daneeyeen anaguna waan daneeyeenay jawi aan caadi ahayn baa ka muuqday marka loo eego ciidamada kala gedisan ee ku soo waabaristay golaha. Halka wax barnaamijo maanta idinku dhaafay ma jiraan. Goolihiina waanu soo xidhnay, taladuna laba geel bay dhex taal. Waa la xalliyey, waxna dib way socdaan. Waxaanu ku rajaynahay in axadda golo midaysan oo dhammaystiran in la helo. Qarsoon bay jirtaa oo idaan arkay. Waa qabsamaya, golooda ma burburayo. Hadduu burburayo, idinkuna waa burburaysaan. Marka waxa weeye. Laakiin meesha waxa la isku yarahayaa waa musharaxnimadii uune musharaxmadiina waa laga heshiinayaa ninkii isa soo sharaxayana isa soo taago annagu kur waxaa gudoominayay gudoomiyihii golaha loo doortay wahbaashe ayaa gudoominaya 3-4 xildhibaanna meesha way fadhiisteen qoladigu dana way soo galeen way yimaadeen hase haatee weli wada hadalkii wuu socdaa ka xunnahay aad iyo aad uga xunnahay boqolkiiba boqol saxaafadda dibadda lagu celiyey oo xaqiiqda loo diidayo waxaan kula talinayaa xukuumadda kulmiye saxaafadda dibadda ku celinaysaan waxba tari mayso maxay ahaytay xaqiiqday tegin cod bay tegin saxaafadda dibadda ku celinina xaq bay leeyihiin maxay ahaytay intaasay ka shaqeeyaan marka waan aad iyo aad baan ugu xumahay saxaafadda dibadda lagu celiyey waxba kama soo bixin waxna ka soo bixi maayaan nin shirka anaa shir gudoominaya weli gole furmay ama fadhigii golaha oo furmay ma jirto. Waxaad moodaa imika in caqal lagu shaqaynayo runana runtii tagtay oo golaha oo badhna ay kuraasta ku fadhiya badhna dibadda taagan yihiin inuu shaqeeyo ay xaaraan noqotay oo golaha majoritigiisina isku raacay inaan sidaa golaha ku shaqayn karaynin. Waxaad moodaa caqal lagu shaqaynayo maanta waxaana la isku raacay in guddiyadii dib la isugu celiyo hore loogu baaqay inay wada hadlaan. Waxaan rajaynaynaa maanta inay guddidaas wada hadalkoodii bilaabi doonaan sida lagu ballamay 3 cisho ama 2 cisho soo socdana war rasmi ka soo bixi doono. Waxaan ay u eeg tahay arrinta golahu isfaham iyo tanaasul inay kusoo dhammaan doonto haddii la haydha. Shirkii xoogan oo u dhexeeya xildhibaanada aqalkaas ayaa muddooyinka u dambeeyey taagnaa kaasoo ay ku kala qaybsameen gudoomiyaha golahaas. Waa ay ku muransan yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Tanyeel iyo Baasha Maxamed Faarax. Waxaana xildhibaanadu sida ay sheegeen kulan loo dhan yahay la isugu iman doonaa maalinta axadda ee soo socota. Cabdifataax Cismaan, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.